warbaahinta almathira ay leeyihiin kooxda xuutiyiinta ee ka dagaalanta wadalka yemen qaybtiisa telefishinka ayaa warbixin yaabliyo xasaasiya ka diyaariyey shaqooyinka iyo dhibaatooyinka saldhigga milatari ee dalka imaaraadka carabtu ka samaysanayo dekedda caalamiga ee magaalada berbera kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay istaraatiijiyad inuu si rasmi ah berbera uga dhigto goob lagaga duulo wadanka yemen si la mid a saldhigyada kale ee imaaraadku ku leeyahay mandaqada marin biyoodka baabul mandab gaar ahaan saldhigga ku yaala dalka eritriya isagoo telefishinku sheegay in heshiiska imaaraadku ku ballaadhinayo dekedda berbera keliya looga jeedo arrimo milatari iyo sidii saldhiggaasi u shaqayn lahaa warbixintani oo laga sii daayay telefishinka almasir ee ay leeyihiin kooxda xuutiyiinta ayaa u dhignayd sida kadib markii dowladda imaaraadka carabtu saldhig ballaadhan oo ay kaga duusho wadanka yemen ka samaysatay dalka eritriya waxay tan iyo mar kale isu diyaarinay inay saldhig ballaadhan oo milatari ka dhigato dekedda berbera ee ku taala jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee soomaaliya oo ah gobol bishii mi 1991 ku dhawaaqay inay gooni uga goosteen wadankii laysku odhan jiray soomaaliya weli si aadan haysan ictiraaf heer caalamiya dekedda berbera oo kulaalaysa marinbiyoodka caalamiga ah ee baabul mand oo ka mid a goobaha adduunka ugu xasaasisan oo ay isaga gooshaan maraakiib badan kana mid a marinbiyoodka adduunka ugu mi ayay imaaraadku doonay inay saldhig ballaadhan oo milatari ka samaysa iyagoo gacan ka helaya xukuumadda dowladda aan weli ictiraaf ka helin ee soomaaliland kuwaasi oo dhowaan golahooda baarlamaanku ansixiyeen in imaaraadka saldhig milatari laga siiyo magaalada berbera warbixintani ayaa intaasi ku dar shirkadda imaaraadka carabta laga leeyahay ee dbt war ay la wareegi oo maamuli doonto dekedda muhiimka ah ee berbera muddo ku siman so kuna maalgashan doonaan maalgelin cadad lacageed lagu qiyaasay 442 milyan oo dollarka maray lacagahaasi oo lagu dhisi doono saldhigyada milatari inkastoo goobta saldhiggaasi imaaraadka laga siiyey ay muhiim ballaadhan u leedahay wadanka yemen haddana sida ay baahiyeen wakaaladaha reer galbeedka ahi waxaa dalaayo bi ahaan saldhig milatari oo ay ka haadi doonaan kana soo degi doonaan diyaaradaha dagaal kuwaasi oo taageeraya duulaanka milatari ee dalalka carabtu ku hayaan wadanka yemen waxaa kale oo la isweydiin karaa sida dowladda imaaraadka carabtu ula tartami karto dalal badan oo quwadaha adduunka oo mandaqada degan gaar ahaan marinbiyoodka baabul mand oo ay ciidamadoodu joogaan saldhigyano ku leeyihiin goobahaasi goobahaasi oo ah goobaha adduunka ugu xasaasisan iyadoo ay imaaraadku hore ugu guulaysteen inay saldhigyo ku yeeshaan dalalka eritriya iyo soomaaliya halka ay sidoo kale mustaqbal ahaan doonayaan inay saldhig ku yeeshaan jasiiradda suqudra oo uu faarhaad iibiyey muddo haatan laga joogo hal qarni iyo dheeraa dowladda yar ee imaaraadka oo u dhiga nugul ama ay gacan ku hayaan dowlado badan oo shisheeye sida maraykanka iyo ingiriis waxaa arrintani xusid mudan in ninka u qaabilsan ilaalada madaxtooyada dalkaasi imaaraadku uu yahay nin dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka austreeliya dhammaanba xaqiiqooyinku waxa ay xaqiijinayaan in dowladda imaaraadka carabtu tahay wadan u adeegaya quwadaha ugu waaweyn adduunka oo uu ka mid yahay maraykanka oo doonayo inuu sii adkeeyo joogitaanka mandaqada baabul mandab oo uu dana istaraatiijiyadeeda waaweyn ka leeyahay si uu u joogteeyo heshiisyada baabul mandab si kastaba ha ahaatee waxaa maalinba maalinka ka dambeeya isa soo taraaya xogaha qarsoonee laga helayo saldhigga xukuumadda soomaaliland dibadda ka riixayso ee ay ku wareejisay marsada caalamiga ah ee berbera oo dhammaantood xogahaasi ay isugu biyashubanayaan inuu ku yeelan karo cawaaqib xumo dhinaca amniga oo dadka reer soomaaliland aad uga walaacsan yihiin aadan cadiid cabdiraxmaan kalson t v hargeysa